Saaxiib yaa soo dhawaada dhammaantiin ku soo dhawaada Dagaal Academy. Waxaan halkan ku baranaynaa sida loo sawiro trade line-ka ee ugu qurux badan markaana aad ku isticmaali lahayd istaraatiijiyadaada trade line-ka iyo rail line-ka qaabka isku qabtaan iyo qaabka aan u isticmaalno haddaan nahay Dagaal Academy. Waxaad ogaanaysaa markaad isticmaalayso trade line-ka iyo rail line-ka waad aragto qaabka aan u isticmaalno oo ah in aad adiguna isticmaasho markaad tahay arday ka mid ah Dagaal Academy, waxay tusinaysaa sida ugu sahlan uguna faa'iidada badan ee marka aan ugu dabaqno istaraatiijiyadeena trade line-ka iyo rail line-ka. Waxaan bilaabaynaa oo aan isla fiirinaynaa structure-keena guud iyo halka aan ku sugannahay. Waa muhiim marka koowaad in aad tagto high time frame-keen aad tagto si aad u ogaato meesha aad ku sugan tahay. Labada su'aal oo aad isweydiiso marka waxay noqonaysaa in aad trade line qurux badan in aad samayso direction-kii suuqana in aad markaa ogaato. Waxaad fiirinaysaa marka koowaad in aad heshay impulsive, halkan inuu yahay large correction, waxa aad sugaysana waxay noqonayaan impulsive at least in la dhammaystiro marka correction-ka meerka uu ka yimid ee ah 90% rule-ka ascending-kan hadda uu price-ku ku sugan yahay. Sidaas darteed waxaan joognaa 1 week ayaan joognaa si aan ugu dabaqno una fiirino markaasi aan u sawiran lahayn trade line qurux badan. Waxaad fiirinaysaa marka koowaad meeshii ugu sarreysay ee uu suuq tagay. Waxaan ka bilaabaynaa weega dheer in aan ku tumino trade line-keena. Trade line-kuna waa guide ugu trade line waa guide waa hage waa ugu hagey oo keliya meesha marka waxaan ka fiirinaynaa price-ku uu 2 mar ama 3 mar soo taabtay, taa oo na tusinayso in price-ku marka uu bixi doono ee uu jihadiisii bedelan doono reversal marka bottom ah aan ka heli karno top of the structure ama low of the structure markaan joogno. Waxaan arkaynaa marka in aan haysano 1 iyo 2 trigger in aan si fiican loo taabanin in la jabiyey ayaan arkaynaa trade line-keena. Volatility-ga news-ku uu dhaliyay oo ahaa xilligii corona habeenkan uu baxayo impulsive-kan oo habeenka uu soo gelayo suuqa ee habeen sabtiya habeen isniina ee marka weekend-igii uu suuqa ka baxay habeenkan aad ayaan xasuustaa volatility-gan uu yimid. Waxaana sababay waa xilligii corona uu maxay adduunka ku hayay dhibaatada ba'an. Waxaad arkaysaa marka volatility-gu in news-ku in uu dhaliyo volatility balse direction-ka suuqa in uusan waxba ka bedelin ama bottom-kan guud ahaantiisaba in uusan waxba ka bedelin oo price-ku sidiisa uu ku sii socdo ayaad arkaysaa. Sidoo kale meeshaan haddii aad trade line-kaaga saarto waxaad arkaysaa 1, 2, 3 in uu soo sameeyey halka uu direction-kaas volatility-ga dhaliyay kadibna uu soo laabtay. Markaad trade line-kaada kasoo sakiso impulsive-kaas uu ku jabiyay ama weega dheer uu ku jabiyey, maxaa kale waad isticmaalaysaa si aad u ogaato bal weegan dheer in uu structure soo dhammaystirayo. In kale meeshaan oo ah ayadana haygaaga waxaad dhiganaysaa rail line-kaaga ayaad ku taagaysaa, taa oo ah in uu ku fashilmay in uu soo taabto price-kii ama meel dhexe in uu marka price-kii halka uu kasoo dhacay. Sidoo kale rail line ayaan soo qaadaynaa waxaana dhigaynaa corrective-ka meesha uu ka bilowday oo ah 90% rule annagu og in price uu halkan imaan doono xilliga uu yimaadaba oo ah mar waliba in uu isdhamaystiro bottom-ka, taa oo ka dhigan marka koowaad in aan heshay impulsive correction impulsive, taa oo ka dhigan corrective-ka meesha uu mar waliba suuqa ka koro haddii uu noqdo ascending ama descending mar waliba waxaa lasoo dhamaystiraa 90% rule-kiisa ayaa lasoo dhamaystiraa. Sidaas waxaad ku sawiranaysaa trade line-kaaga adigoo marka ogaanayo waxa dhici doona iyo waxa ay yihiin, waxaad ogtahay in la imaan doono trade line-kan oo kale for example kadib in la imaan doono double bottom-kan halkana ama 90% rule-ka meesha uu ka baxay markii horeba suuqa. Waa JBBNCD, waxaan tegaynaa ayadana maadaama aad heshay uptrend lacag ku socoto sida ascending-ka loogu sawirto, waxaan kula tegayaa haddana si aan jihada guud ee uptrend-ka aan marka hore iskula fiirino lacagaha iyo qaabka aad u sawiran lahayd lacagta USD Singapore dollar ayaan ayadana isla fiirinaynaa. Waxaan haysanaa halkan USD Singapore dollar qaab noocan oo kale ah marka aad hesho uu kugu sawiran yahay
price ka gu qab no aanu kala yahay halkee ayaan wax ka bilaaba waa muhiim nation trade link ma ka bilaabi kara oo halkaan intan ka bilaabo kadibna sidaan ugu qotmin kara waa si sax ah oo aad samayn karto balse muhiimadda waxay tahay price ku halkee ayuu ku sugan yahay meeshaan oo price ku sugan yahay ee 1-2 taabashada aad keshay ayaa kaaga wanaagsan in aad halkan intaad ku qabato price ka kadibna qaab noocaan oo kale ah aad u dhigato sabab aan halkan u ignore gareynaya oo aan 1-2-3 aan u isticmaalaynin anigoo u jeedo saddex taabashay inuu halkan iga soo sameeyey price ka kadibna uu soo dhacay sidee ayaan marka tan intaan isaga dhaafo aan mid kale u doorbidaa waa muhiim trade linka marka uu ku saxan yahay wax badan ayaa ku saxmay laakiin marka uu ka qaldamo trade linka wax badan ayaa ka qaldamay sidaas darteed waxaan ignore gareynaynaa gebi ahaanba baatankan ayaan ignore gareynaynaa waa impulsive correction impulsivekan waan ignore gareynaynaa sababta aan marka isaga daynayno aanan asaga u baahnayn ayaa waxay tahay meeshaan in aan ka isticmaalno probability-ga iyo possibility-ga ay lacagta leedahay mar waliba oo aan trade line isticmaalaynana waxaan isticmaalnaa probability iyo possibility taa oo ah trade linkeena in saddex mar la soo taabto oo ah marka in probability uu noqdo oo trade-kii marka aan qaadanno iyo in aan ka qaadanno possibility-ga ee price-ka marka aan possibility-ga ka qaadanno oo ah in aanan gebi ahaan ba u baahnayn in trade linkeena uu tago oo trade linkeena marka uu soo dhameystiro strategy-kiisa sababta price-ka marka halkan uu ku yimid waxaad adigu filayso marka price-ku markuu halkan joogo waxay tahay in aad hesho in la soo taabto markii saddexaad trade linkaaga oo aad hesho 1-2-3 sidaasna marka aad ku soo sale gareyso lacagtii haddii aadan helinna waxaad ogtahay in aad heli doonto possibility-gaada oo ah meesha aad ray linkaaga saarayso double top-ka ray linkaaga double top-kiisa meesha aad saarto ayaa waxay kuu tahay marka probability-ga meesha lacagta aad ka seel garay doonto ay kuu tahay sidoo kale in aadan qasbin wixii aan kuu soo sheegay JBP NCD oo aadan dhihin price-ku waxa uu halka uga soo laabtay ayaa waxay tahay in aan halkan 1-2-3 aan ka helay oo kale sidoo kalena halkan marka waxay noqonaysaa in aad saarto trade line ayay noqonaysaa oo gebi ahaanba kan aad iska tirto marka tan ma u baahnid in aad qaabkan u khasabto trade linkaaga ee waxaad u baahan tahay keliya in aad isticmaasho qaabkan waa possibility-ga iyo probability-ga waayo aan u leeyahay ha qasbin oo meeshaan trade line ha saarin taa waxay ka dhigan tahay marka in meeshii dhammaydba aad ka dhigato wada xariijin markaana kalsoonidii ay kugu yaraato oo aad aamini weyso mid aad ku ganacsato ama qaab aad u ganacsato oo ah meeshaan uu kasoo laabtay meeshaan uu kasoo laabtay halkan uu ka laaban doonaa meeshaan marka possibility-ga double top-ka anagu waxaan u isticmaalaynaa mar waliba in aan ka helno reversal ama rejection candle formation haddii aan helno in aan jihada sell-ka usoo qaadanno suuqii taa oo ka dhigan in aan fiirino sababta loo jibiyey double top-ka wiigaas dheer oo aan ognahay sababta loo jibiyey taana cashar muhiim ah ayaa kaaga diyaarsan oo aad daawan doontaa sababaha loo jibiyo double top-ka oo marka aad ku fahmi doonto why uu halkaa marka reversal uga soo sameeyey suuqa ee uu u tegi waayey probability-gaas halkaa intaa waxaan ugu gudbaynaa lacagtii ayadana uptrend-ka ahayd iyo sidaad u sawiran lahayd trade line-kaaga marka ay tahay uptrend price-ku ku sugan yahay waxaan isla tegaynaa descending marka ay lacagtu sameynayso oo ay downtrend tahay ama jihe hoose marka uu lacagta ay ku socoto iyo sida aad marka trade line-kaaga u sawiran lahayd waxaan isla tegaynaa Euro JPY oo ayaduna aan isla fiirinayno xaalkeeda iyo sida uu yahay price-ku marka koowaad waxaan nahnay high-gaaga ayaad fiirinaysaa for example halkan ma noqonaysaa meel aan trade linkiga ka saaran karo su'aasha koowaad oo ah maadaama aan halkan haysto 1-2-3 halkan ku sugi karaa price-ka qaab noocaan oo kale inaan ka helo waa wax macquula waa trade linkaagu dhigan karto balse mar waliba sida ugu wanaagsan uguna quruxda badan ayaan anagu door bidaynaa in aan price-ka marka aan ku tabaqno istraatiijiyadeena taa waa in haygeena maadaama halkan trade link haddii aan ku qabanno
2014 halkaan waxay noqonaysaa 2018. Marka 2018-kii ilaa iyo hadda oo aan ku jirno 2020-ka waxaan arkaynaa in correction uu ku jiray ama downtrend uu soo socday lacagtan Euro JPY. Sidaas darteed waxaan keliya samaynaynaa in aan isticmaalno trade line-keena qaab noocaan oo kale ah inaanu isticmaalno. Waxa aan u doorbidayo in aan kugu tuso ayaa waxay tahay marka la jebiyo trade line-kaaga in adigu aadan marka trade line-ki meesha uusan kuu saarnaan balse ay noqoto in aad soo celiso trade line-kaaga ee aad u ogolaato batankan in uu keligii si xornimo ah ku dhaqaaqo aad ula macaamisho waayo intu u jebiyay oo soo retest gareeyaa ayadana cashirkeeda ayaad baranaysaa oo aad ogaanaysaa balse marka aad sawiranayso 1 iyo 2 si downtrendkan keliya qaabkan lacagtu ay price-kan hoos ugu soo aaday keliya aan xoogga u saarno waxaan isku koobaynaa in aan halkan sawirno trade line-keena sidoo kale halkan waxaan haysanaa 1 iyo 2 3-geenana in aanan la tegin ayaan arkaynaa. Trigeenan ama tritechkeenan in aan la tegin ayaan arkaynaa waayo uusan u tegin taana waa mid aan ognahay iyo waxa meesha ka yimid oo ah keliya in aad isticmaasho railinkaaga oo aad ku taagto double bottomkaaga. Double bottomkan waa meesha uu ka baxay impulsive-ka ayaan ku taageynaa railinkeena annagoo arkayna marka halkan in uu ka yimid reversal ahna possibility-ga lacagta meesha ay markaa ka laabanayso oo aysan u baahnayn markaa probability-gan keliya in aad ku sugto oo aad fiiriso 1 iyo 2 iyo 3 in ay lacagta soo samayso. Taa ayadana haddii aan isla fiirino waxa kale oo halkan uu ku yimid maadaama message suuqa aan ka qaadanayno ayaa waxay tahay in uu batten descending ah ku jiro taa oo ka dhigan in aan haysano descending within descending ayadana cashirkeeda ayaad ku baranaysaa oo ah batten ku dul samaysmo batten kale taa oo ka dhigayso in annagu attention-keena aan lacagta siino ogaannana markaa in price-kaas uu yahay mid aan ka ganacsan karno. Qaabka ayaa u sawiranaysaa railinkaaga waxaad ku taagaysaa isagana correctivekan meesha uu ka bilowday ayaad ku taagaysaa ama markii horeba correctiveka meesha uu ka bilowday taa oo ka dhigan in la jebiyay kadibna retrace lagu soo sameeyey. Marka qaab noocaas oo kale ah waa sida aad u sawiranayso marka uu yahay downtrend trade line-kaaga. Waxaan isla dul tegaynaa lacagta marka aysan isiinin structure noocan oo kale ah ee ah in downtrend-kan descending-ka aanan helin ascending-kana aanan helin oo qaabab kale uu suuqu iigu yimaado sidee ayaan ula macaamilaa trade line-keegana aad ku sawirtaa. Waxaan ognahay mar waliba structure qurux badan in uusan suuqa ku siinaynin. Sidaas darteed waxaan tegaynaa JBB USD oo ah iyaduna in aad barato batenkan annagu aan ka ganacsanno oo aad mar waliba fiiriso xaaladda ay marka price-ku ku sugan yahay. Haddii aan for example halkan tagno waxaan arkaynaa meeshan high-ga ah keliya in ay u baahan tahay in aan saarno railine ta oo ka dhigan inaadan u baahnayn wax la yiraahdo trade line ee aad saarayso korkeeda railine-ka oo ka dhigan in double top halkan lagu soo sameeyey. Railine-kana waxa uu kaaga baahan yahay keliya ayaa waxay tahay qaabka loo tagay double topkaas in aad fiiriso taa oo ka dhigan marka in reversal aad helayso oo suuqii halkaa markaa ay tahay jihadii sell-ka ahayd in uu soo aadi doono confirmation noocaas oo kale adeegsato balse aysan ahayn trade line-yo waaweyn inaad halkaa ku sawirto. Sidoo kale meeshaas marka aad ka soo tagto oo aad rabto in aad price-kii sawirto jihada noocaan oo kale ah yahay maxaan sameeyaa waa muhiim aad iyo aad u weyn. Sidaas darteed meeshaan sabab uu uga kala fileeyey ama sabab uu reversal uga yimid price-ku halkan waa su-aasha aad isweydiinayso. Sababta waxaan ku yidhi meeshii ugu dambeysay ee correctiveka ahaa saaro railinkaaga saaro maadaama la jebiyey halkan bottomkiiga ahayd ee price-ku uu jebiyey maxaan ku confirm gareynay ama confirmation ii noqonayo price-ku halkan in uu structure ku yimid sababta waxaan arkaynaa in la jebiyey ayaan arkaynaa. Marka maxaan sameeyaa sideen ula macaamilaa
marka qaabkan uu yahay Bryce waxaad fiirinaysaa batinka markaas yimid iyo wejiga uu ku yimid xaaladda uu ku yimid iyo waxa uu yahay batinkaas ayaa muhiim noo ah in aan aragno oo aan fahmno sidaas darteed trade linkeenna ayaan soo qaadaynaa maadaama halkan week aan ka haysano oo aan aragno in week uu ka yimid sidoo kaleeta meeshaan in ay hay tahay halkan ayaan ka bilaabaynaa trade linkeega oo waxaan leenahay 1, 2, 3 ayaan markaa haysanaa meeshaas markaan 3 taabasho ku helnay waxaan haddana fiirinaynaa halkan uu price ku ka yimid iyo qaabka markaa aan ula macaamili lahayn oo ah meeshaan in aan ka helno 1 inaan ka helnay 2 taa oo ka dhigan si qurux badan in loo tagay trade linkeena taa marka waxaan fahmaynaa in aan haysano large expanding button in aan haysano ayaan arkaynaa taa oo ka dhigan mar waliba qaabka uu suuqu samaynayo in uu yahay structure iyo qaabka uu markaa ku tagayo waxaa markaa reversalka ka dhigay batinkan in uu soo dhameystiro 1, 2, 3 taa oo ah in la jabiyey double bottomkeena railinka noogu yaalo ah wiigan uu hooseeyo meesha uu ka tegay in la jabiyey taana waxay ka dhigan tahay marka in aysan adigu la yaab kugu muuqanaynin oo aad og tahay structure in uu soo dhameystirayo batinka ayaad arkaysaa sidoo kale halkan waxa uu naga anfacayo possibility-ga iyo probability-ga lacagta hadii aan halkan ayadana isdul taagno waxaan arkaynaa inaan haysano 1 iyo 2 balse aan soo zoom gareyno oo aan 4 hour ka imaano waxaan isla fiirinaynaa xaaladda halkan ka jirto iyo sida aad u sawiran lahayd tusaale ahaan halkan waxaan haysanaa 1 iyo 2 ama 1 iyo 2 taabasho ayuu soo sameeyey suuqa oo ah markaan helno 2 taabasho markaan helno in aan dhigan karno trade linkeena ilaa iyo 3 taabasho marka waxa trade link ka dhigayo price-ku waa in aan helno 2 taabasho marka ayaan soo dhigi karnaa trade link marka ayaan dhigi karnaa sidoo kale halkan waxaan haysanaa 1, 2, 3 waxaan arkaynaa in la jabiyey sababtoo ah inta uusan price-ku halkan imaanin ee uusan impulsive-kan bixin trade linkeena sidaan ayuu noogu yaalay oo ahayd bal in aan halkan ka soo seelgareyno suuqa wuu jabiyey oo waan aragnaa in uu jabiyey marka possibility-ga iyo probability-gu waxa ay tahay dhigaal academy ayaa ah in aan halkan ku taagno annaga ray linka in aan halkan ku taagno ray linkan aan halkan ku taageyno waxaan ogaanaynaa trade linkeena markii la jabiyo in uu israg yar soo dhameystiri doono ah double top in uu soo dhameystiri doono kadibna taa oo ka dhigan in aan qaban doono impulsive-ka in aan qaban doono ee uusan na dhaafi doonin taa ayaa iyadana qaab noocaas oo kale si fudud sahlan adigoonan halkan xariiqi gelinin meeshaan xariiq kala gelinin wada xariijin aadan ka dhigin price-ka waxaad arkaysaa simple sida ugu sahlan ugu fudud uguna faa'iidada badan in ay tahay in price-ku meesha uu kasoo laabanayo aad og tahay adigoo ku dabaqayo trade linkaaga iyo rail linkaaga waxa uu samaynayo marka probability-ga iyo possibility-ga lacagtu ay leedahay halkaa waxaan uga gudbaynaa waa uu ku baratay expanding-ka iyo marka qaabkaas ee uu batinku u yahay haddii uu descending ama ascending kuu samaynin inaad expanding-ka large-ga ahna qaab noocaas oo kale aad ku sawiri karto trade linkaaga marka la jibiyana in aad ogaan karto halkaanoo kale in ay tahay double top oo suuqu ka soo reversal garay doon waxaan isla tegaynaa lacag kale oo aanan ku habboonayn in la saaro trade linka balse keliya ay tahay in aan rail linka u isticmaalno sababtoo ah waxaa jiro qaabab iyo wejiyo badan oo suuqu kugu imaanayo oon u baahnayn marka trade link in aad isticmaasho sidaas darteed waxaan tegaynaa USD JPY ayaan tegaynaa si aan iskula fiirino structure-keeda iyo waxa markaa annagu aan uga ganacsan karno annagoonan isticmaalin haba yaraatee wax trade line ah annagoonan isticmaalin ayaan isla fiirinaynaa waxa markaa price-ku uu sameynayo haddii aan daily-ga tagno waxaan arkaynaa waxa ay ku sugan tahay USD
JPY. USD JPY marka laga soo tago trade line ka 123 ga ah ee ah structure ahaan in halkan loo soo dhameystiray meeshan uu ku yaalo ray line ka double yiraahdo double bottom ka waxaan arkaynaa 1 iyo 2 iyo 3 in la jibiyay structure kaas uu soo dhameystiray 1 iyo 2 iyo 3 sidoo kale halkan waad saaran kartaa trade line kaaga oo qaab noocan oo kale ah waad u sawiran kartaa marka la joogo high time frame ka waxaad arkaysaa 1 2 3 in la soo dhameystiray balse inta waa waxa guud iyo high time frame ka aad ku fiirinayso lacagta marka la yimaado low time frame ka oo aan arkayno marka halkan price ku waxa ka dhacayo waxa ay noqonayaan in marka aad isticmaasho ray line aad isticmaasho ay noqonayaan oo ah double top kaaga in aad ku taagto ama high-gaaga in aad ku taagto in la jabiyay kadibna retrace in lagu soo sameeyo jihadii salka ahayd suuqiisu aaday ayaan arkaynaa waxa kale oo aan isticmaalayno ayaa ah in aan ayadana halkan dhiganno meeshan in aan dhiganno ray line keena aan ku taagno aan ognahay price-ku in uu halkan isaguna imaan doono marka waxa aad halkan ka helayso ayaa waxay tahay in aadan qasbin suuqii marka oo aadan dhihin halkan uu noqonayaa trade line ayuu noqonayaa oo sidan oo kale ayaan ku sawiranayaa trade linkeyga sidoo kale halkan trade line ayaan dhiganayaa sidoo kale halkan trade line ayaan dhiganayaa jihada ayaa kaa wareereysa marka oo waxay noqonaysaa in aad dhigato konton ulood balse aadan structure-kii arki weyso oo aadan aaminin wixii dhici lahaa balse simply double top kaas ayaa dhiganaysa railing-kaaga adigoo fiirinaya marka qaabka uu suuqu uga soo rejersan gareeyey oo ah in la jeliyo kadibna la soo price ku retrace soo sameeyo tan oo aad ku baran doonto cashirka psychology-ga oo ah fikirka aad ku fikirayso marka in halkan price kadii aad ka jarto kale support iyo resistance-iga dadka isticmaalo waxaad arkaysaa marka in ay ku fikirayaan price-ku in uu sii bixi doono buy aadi doono taa oo ka dhigan marka khasaaradaada in aad aqoonin qaabka marka aad u qaadan lahayd iyo fikirkaaga marka inuu qaldan yahay price-ka ma qaldano inaad trade qaadato balse waxaa qaldan area-da aad ka qaadanayso ama fikirka marka aad u fikirayso price sell ahna in aad buy gareyso price buy ahna in aad sell gareyso halka waxaan uga gudbaynaa marka USD JPY oo aad qaab noocaas oo kale ah keliya ku ogaan karto adigoona waxba isticmaalin trade line-kaaga sidoo kalena halkan in aad ogaanayso double bottom inuu ka sameeyey trade line-kaaga sidaa ayaad u isticmaali kartaa waxaan kaloo tegaynaa euro USD innagoo fiirinayna qaabka marka aan reversal-ka uga helayno ama qaabka aan u sawiranayno trade line-keena annagoona u baahnayn runtii in aan block badan dhiganno annagoona u baahnayn ayaan halkan waxaan isla tegaynaa daily-ga daily-ga haddii aan tagno for example trade line-keena waxa uu noogu saaran yahay ayaa waxay tahay sidaan downtrend-ka markuu ku socdo haddii aan tirno middle-kan iyo structure-ka halkan ka yimid waxaan arkaynaa meeshan in aan haysano 1 iyo 2 oo kale qaab noocaan oo kale in uu trade line-keena noogu saaran yahay meeshan in ay ahayd high-geeni ama trade line-keena qaab qurux badan in uu halkan isagana noogu qabanayo ayaan arkaynaa sidaan waa qaabka aad ugu baraatigarayn karto una fahmi karto qaabka markaa loogu drawgareeyo trade line-ka price-ka oo adigu aad markaa tijaabiso lacagaha tagto kadibna aad fiiriso waan tiraynaa maadaama price-ku hadda laga soo gudbay halka uu ku sugan yahay area-dan sidee ayaan hadda u sawirayaa trade line-kiiga sababtoo ah structure-kan quruxda badan suuqii uu ka soo gudbay structure kale oo trade line-ka aanan si fiican u qabanaynin ayuu hadda ku sugan yahay sidee ayaan marka hadda trade line-kiiga u sawirtaa waa muhiimadda iyo waxa aan hadda fiirinayna sababtoo ah weji qurux badan mar weliba kuugu imaan maayo trade line-ka labadan sidaan ayaan u dhiganaynaa oo waan kasoo gudubnay waxa aan soo zoom garaynayna marka waa price-kan sidaan marka uu yahay price-ku maxaad ku fikiraysaa qaab noocee ah ayaad ku fikiraysaa in price-ka marka uu sameeyo halkan waxaad arkaysaa inaa haysato 1 iyo 2 qaab noocaan oo kale waxaan rabaa fikirkaada koowaad in aan arko
intaanan qaabka aad u sawiri lahayd. Halkan sidoo kale waxaan haystaa 1 iyo 2 iyo 3 badhe, sidaan ayaan u dhiganayaa trade linkiga. Marka waa maxay waxa aad marka samaynayso? Waxay kugu noqonaysaa in gebi ahaanba uu fool xumaado trade linkaga oo aad aamini weyso price ku jihadee ayuu marka u socdaa. Waa waxa marka aanan aad ay u adag tahay in aan qiyaasno markaan qaabka u sawirino. Marka trade linka waan si wanaagsan u sawirannana waxay nagu hagaysaa marka in aan natiijo qurux badan suuqi ama in aan ka helno message qurux badan uu na siin doono jihada uu aadi doono. Sidaas darteed trade linkeena ayaan dhigaynaa annagu halka u qabanayno trade linkeena oo ah in double topkaas uu price u tago iyo wejiga uu ku tagi lahaa oo ah low time frame-ka, in aan halkan trade line u isticmaalno. Sidoo kale halkan waxaan dhigaynaa trail line ayaan dhigaynaa oo ah double bottom-keena. Markaan kor iyo hoos trail line-keena aan dhigano oo ah price ku hadii uu hoos u soo baxana in uu double bottom-ka iman doono intuusan buy graceman ka hor. Sidoo kale hadii aan helno strike yar in aan ku tagno double top-keenana in aan soo sell grade doono, waxaan haysanaa confirmation-no wanaagsan oo marka low time frame-ka aan ugu dabaqayno trade line-keena. Sidaas marka uu yahay four hour-ka ayaan tagaynaa. Four hour-ka markii aan tagno waxaan still sadan zoom gareeyo, waxaad arkaysaa meesha aan ku sugannahay oo ah trade line-keena waxa uu noo yaalla waa double top-keena ayuu noo yaalla. Sidoo kale one hour-ka ayaan tagaynaa si aan nadiif ugu aragno price-ka, maadaama aad ogtahay trail line-ka ama xariiqinta kore waxa kuu saaran ama sida uu kugu sawiran yahay ay ogtahay. Marka sidee intrigan aan uga ganacsadaa oo qaabkee ayaan suuqan uga ganacsadaa marka uu halkan yahay? In badan ayaan ka sheekaynay meelahan oo kale in aadan zoom garaynin oo aadan ka ganacsanin price-ku marka uu yahay. Taana waa sirta iyo waxa aad fahmi doonto oo aad baran doonto. Balse trade linka oo aad halkan si wanaagsan ugu sawirto waxaad arkaysaa entry waliba uu suuqu bixiyo marka in aad ku lug yeelan karto ama in aad fahmi karto ayaad arkaysaa. Sidaa darteed halkan waxaad arkaysaa in aad haysato 1 iyo 2 3-gaagana sababta aad ugu qotominayso trade linka ayaa waxay tahay meeshaan in uu yahay double top-kaaga trade linka uu kugu sawiran yahay. Hadii aan gadaal kuu celiyo, meeshaan in ay tahay double top taa oo ka dhigan in aad sugayso in pre-touch halkaa lagugu soo sameeyo ama mar saddexaad in uu halkaa price ku kuu tago. Sidaa ayaa trade linkaaga koowaad u sawiraysaa. Taa waa istraatiijiyad saxan ama habfikir saxan oo markaa trade linkii aad u sawirtay. Sidoo kale maadaama halkan aan expanding ka dhignay oo 1 iyo 2 iyo 3-gaas marka qaab noocaas u kala uu yahay price-kan halkan uu ku sugan yahay, waxaan isticmaalnay waa expanding button. Sida marka koowaadba aad ka arkayso trade linka sida aan ku sawirnay, sidoo kale halkan ayaan ku taagaynaa mid kale oo ah in aan halkaana ka helno weekend dheer ayaan halkan ku taagaynaa, iyadoo halkan aan ka fiirinayno in aan helayno expanding-kan jawaabtiisa oo ah meeshaan in aan helnay 1 iyo 2 iyo 3 in aan helnay. Suuqa halkan in aan ka baygareyno oo aan riski intriga ka qaadano oo intrigeen aan halkan ka soo saarano, waxaan nagu markaa aan ka helaynaa ayaa waxay tahay in aan si wanaagsan u isticmaalnay trade linkeena iyo buttoniska aan markaa ku trade gareynayno in aan si wanaagsan u isticmaalayno ayaad arkaysaa. Sidoo kale halkan in aan descending ahaan ku imaanay ayaad arkaysaa, ama corrective ahaan in aan halkaa ku imaanay ayaad arkaysaa. Sidoo kale waxaan halkan arkaynaa in aan haysano sababta aan intrigeen u qaadan karno in uu yahay 1, 2, 3, 4 in aan ka helnay. Sidoo kale in aan 1, 2, 3 in aan ka helnay, meeshaan price-ku marka uu yahay halkan uu joogo hadii aan jarno for example, waxa aan marka ku fikirayno maxay tahay price-ku in aan halkan intrigeena ka qaadano kadibna in aan buy gareyno oo ilaa iyo 3-touch-keena halkaas uu soo sameeyo. 3-touch-kan halkaas ah waa probability-gi lacagta aan kasoo sell garayn lahayn mar labaad oo aan faa'iidada buy iyo sell-kaba aan u qaban lahayn. Taa waa waxa aan fiirinayno ee koowaad. Balse waxa labaad ee aan fiirinayno ayadana waxay tahay
بوسجل تيجي لعكت أوقع ماشان عن كتاعين ريل لينكين ريل لين هي تريد لينك ليه ووحان استعمالين أو عن كوغانين وحد بدونه وحد يين أنا وكنت بقى إن مركا وحد برايس أكشن وسمعين تا يا مهمة دكوات أنا وسيرين وحد مركا أكيسا سيد وشارت سكاجنا نظيف ويهي تريد لينك هذا يا ريل لينك هذا نظيف ويهين باتنكي نظيف ويهي simply adu isticmaalaysa kaliya waxa marka qaab adu u tumineysa trade linkaga iyo rail linkaga waxa marka fiirineyna possibility ga oo ah double top cars iyo sida loo tago ee suuq reverse lagu iman karo adiga oo marka social gray kara hadana si marka ka qaban kara bibis ka sirka wala iyo boqolka biba oo ku jiro aad uga ganacsan karto tii aad isticmaasho illa iyo boqol iyo konton kaas bib ayaad qaban kartaa possibility gaaga adigoo isticmaalaya probability gaagana in uu yahay treatage gaagas ah expanding ka within double top gaaga sidaas darteed waa balay garaynaynaa price ka waxaan arkaynaa qaabka uu ku baxo iyo sida uu marka ku dhiibo intrigues waxaan arkaysaa sidoo kale halkan hadii aad xataa sugto wana hadii aad sugto xataa falaagaaga waad ku filter garayso waxaad arkaysaa in uu intrigue siinaya ee arkaysa suuqa wadan u baahnayn in aad marka daba ordo ama aad raadiso waxaad sugeysaa qaabka marka uu u tago double topkaaga sida aad marka uga soo seen garay lahayd iyo waxa aad deeshin u tahay maadaama aad halkan risk intrigue ka qaadatay haddii uu ku dhaafara suuqu uu ku siinaya intrigue ay ku siinaya ee uma baahna in aad daba ordo sidoo kale waxaan arkaynaa double top keenay in la tagay ayaan arkaynaa oo si wanaagsan double top keenay loo tagay double top keenay la tago waa qaabka uu suuqu soo reversal gareeyay iyo waxa uu marka sell ku soo aaday aan arkaynaa in ay tahay waadan ka cabsanin adiga kalena in aad sugto first impulsive ka in aad sugto ama impulsive ka koowaad in aad sugto taa oo ah message in aad ka qaadato suuqa in uusan u baahnayn in uu buy si aaday ee jihadi sell ka ahayd in uu soo aadayo taa oo ka dhigan marka message in aad suuqa ka qaadanayso iyo waxa marka price uu sameynayo in aad il gooniyo price waa muhiim ka bilay ayaan leenahay waana fiirinaynaa still waxa uu price ku dhaqmo sida ayaad ku arkaysaa marka price ku double top kaagaas oo ah possibility area in uu qaabka ugu reversal gareeyay waxaan arkaynaa high time frame ka haddii aan tagno dailyga in aan halkan ka weynay wax trade lane ah in aan saarno balse low time frame ka markii aan tagnay in aan trade lane helnay kadibna in aan helnay entry ayaa arkaysa taa oo ka dhigan qaab waliba uu price ku marka u baxo in annaguna aan ognahay waxa uu samayn doono price intaa waxaan ku soo gabgabaynayaa sida loo sawiro trade lane-ka waan isleeyahay wax badan way kaaga baxeen waadna fahantay waa inuu iyo cashar ka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.